markuu bashiir noolaa haddii uu wax leeyahay markaasuu bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay markaas labanino wax ka dhexeeya noqon lahay laakiin maanta markuu bashiir dhinto ilaah naxariiste buu rabaa inuu annaga nagu handado waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii waa dhul garaash ah oo ku dhex yaala gudaha xerada xalane ee magaalada muqdisho waxaana ka geeriyooday allaha u naxariistay ganacsadihii lagu magacaabi jiray bashiir raaga shiiraar waxaa ku shaqaynayay kambani dhismo ee uu lahaa bashiir raage kaasi oo lagu magacaabo camil constraction oo ka mid ahaa kambaniyadii ugu horreeyey ee ka qayb qaatay dhismaha iyo furidda garoonka diyaaradaha aadan cadde garaashka ayaa waxaa ku jira gaadiidka dhinaca dhismaha ka shaqaynayay oo daxalaystay kuwaasi oo isugu jira iskarogayaal iyo baldoosarro wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ku qaato sifo aan sharci ahayn isaga oo huwan shaati dowladeed waxaa dhagax iyo kunteenaro uu ku jaray albaabka laga soo gala halkaasi zahro cabdi jaamac oo ah xaaska bashiir raaga shiiraar ayaa ka codsatay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen rooble iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar filish in arrintan ay soo dhex galaan islamarkaana ay ka qabtaan dadka shaatiga dowladeed raba in ay ku qaataan dhulka ay leeyihiin agoonta bashiir raaga shiiraar anigoo ah saare cabdi jaamac ahna marwadii bashiir raaga shiiraar ilaahay u naxariiste waxaan maanta meeshaan u joognaa waa goobtii uu maaragtay cabdulaahi maxamed nuur inuu naga dhaco uu u talagalay uu nagu handadaayo mar walbo isagoo isticmaalayo shaati dowladeed waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolkaba kulligood inay arrinteena si deg dega uga farageliyaan cabdulaahi maxamed nuurnana laga qabto maadaama meeshaan ilmo yaryaraa ku quutanaa way noo shaqaynaysay aabbihii markuu dhintay kadib wuxuu bilaabay inuu handadaad iyo ciidan iyo kunteenare iyo albaabadii dhan naga xiro markuu bashiir noolaa haddii uu wax leeyahay markaasuu bashiir u imaan lahay ama soo hor istaagi lahay markaas labanino wax ka dhexeeya noqon lahay laakiin maanta markuu bashiir dhinto ilaah naxariiste buu rabaa inuu annaga nagu handado waa meel oo maaragtay ilmaha aan uga soo saaranaynay quudkoodii iyo noloshoodii intiiba uu naga xiray ilaa ay haddana sidii uu noo kortaagan yahay waxaan idinka codsanaynaa maamulinta kulligood madaxweynaha u sarreeya ra-iisul wasaaraha ku-xiga guddoomiyaha gobolka ku-xiga inay arrintan si deg deg nooga soo falgeliyaan nalaga qabta cabdulaahi oo nagu handadaayo dowladda shaatigeeda shaati dowladeed uu nagu handadaaya mar walba in nalaga qabto baan ka codsanaynaa anoo u hadlaya ilmihii bashiir raaga shiiraar ahna marwadiisii goobtan waxay ahayd goob oo baawurada waaweyn ganacsi oo maaragtay dadka looga kireeyo waxay ahayd goob dhismo dhismihi waxaas ah ka shaqeynteeda ah hadda wixii oo dhan way kasalmeen qalabka oo ujeedaa baaba ku yimaaday iyo alaabtii oo duruufeysan meeshaan xeeba u dhow alaabtii way baaba'day waxaa sababayna waxaaba cabdulaahi maxamed nuure sababteeda tahay xataa hadda maaragtay dan badan inaysan laheyn ayaga laftirkoodii waayo wuxuu nagu haystaa muddo qoraxdii iyo baddii oo iskula dhacday berihii qaarkood waa baabaceen waana ujeediin sida idii muuqata kulliginba waa la xiriirnay odayaasheena la xiriireen ilmaha adeeradoodaa la xiriiray ool waa loo wada tagatolkii balse waa laga waayay hadal wanaagsan cabdulaahi wuxuu nagu dhibaateynahay waxaa waaye wasiirnimada oo amniga uu qaabilsan yahay uu nagu dhibaateynayaa ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadbo inuu cabdulaahi maxamed nuur naga qabto zakariya axmed muuse t v-ga shabeelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha